все брал, говорит. Да, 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 да. Yer Metin. Sidu. Gel de mesut ol ya. Sor. Okay. What do you want? وري عبد المالك موسى علطون يا مانتا محكمة جبل كمرود تشيح وحي شاكتي إن واحد بيا لجواي إن كاستو حرالين تواي رفعان كقاعدة تيجوان كاسي هذا بقى جريقان كودو ذي عبد المالك موسى علطون أو لجوم جعابو شمال مانديلا أي جورو halkan warbaahinta kula hadli doona Cabdi Malik Muuse Cooldoon waxa lagu celiyay xabsiga maadaama oo ay rafcan ka qaadatay xiraalinta hadda ayuu gariiqaan ku bilaabaya hadalkiisa bismillaahir rahmaanir rahiim maanta tahay taariikhdu 3 bisha labaad 2022 ka waxaan halkan ku yeednay inaan bulshada la wadaagno saaka maxkamadda gobolka Maroojeex waxay soo saartay Cabdi Malik Muuse Cooldoon oo ahayd saaka ay maxkamaddu ku dhawaaqaysay go'aankii u dambeeyay ee dacwadiisa aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay dacwadaas oo muddo soo socotay Cabdi Malik waxa la xiray bishii 8-aad ee 2022ka dacwadaas ilaa maalinta soo socotay horena warbaahinta dhowr jeer aan uga sheegnay saakay maxkamaddu ku dhawaaqday go'aankii kama dambeysta waxaana maxkamaddu ku dhawaaqday si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta inay wax dambiye ku weyday isla markaana ay xurriyadiisa celisay runtii go'aankaas waa go'aan cadaaladeed waa go'aan aan soo dhaweynino waa go'aan aan in badan ka dhul sugeynay qof kasta oo dacwada Cabdi Malik daneynayna saaka waxa lagu sheegnaa maxkamaddu waxay soo saartay xukun cadaaladeed waxaan ku dhawaaqday dambiyadii loo haystay in lagu waayay Cabdi Malik Muuse Cooldoon waxa lagu soo eedeeyay 5 eedood 5 eedood ba xafiiska xeeraantu si waafaqsan qodobka 113 heerka habka ciqaabta waa ay ku guuldareysteen inay maxkamaddu horteeda ka cadeeyaan inuu Cabdi Malik galay oo dambiyadaasi ay ku soo eedeeyeen wax cadeeyna maxkamaddu way horteeli kari waayeen runtii dhinaca ayaga waxyaabaha ay isu keenkeeneen oo waxa ugu marag muujin waxay ka soo dhigeen gabigiisa dhan kiriibkii u dambeeyay Cabdi Malik Muuse Cooldoon kaga hadlay warbaahinta ee ku durayay tigitaankii madaxweynuhu tagay abaarso duritaankaasi Cabdi Malik wax dambiye muu sheegin laakiin waxa uu sheegay hal shay oo kaliya ayuu ku soo ururiyay duritaankiisaasi oo ahaa yacni tigitaan mar madaxweynuhu tagay waxyaabaha uu Cabdi Malik sheegayay abaarso ama dadku ku tuumayeen inaan wax maalin lagu ogaan kariyo aan ahayn oo ahayn waxay tusay taabsi ahayd waxyaabo macnawiya waxaan kiliibkaas Cabdi Malik madaxweynaha ka codsanay haddii uu doonayo abaarso waxyaabaha ku xeeran in xog macluumaad dheeri laga helo in baaris dheeri iyo guddi baarisada culimada ku jirto uu la diro taasina wax dambiye ma ahayd waa codsi uu soo jeediyay madaxweynihiisa qaranka annaguna taas waxaan u cadeynayaa inay dambi ahayn wax fal dambiyeed oo kale Cabdi Malik aanu gelinno waxa ku darayaa maragyadii xafiiska xilaalintu keenay dhammaan waxay ahaayeen dacwadii 2019 lagu xukumay isla dadkii hore ay keeneen eedaha ay maxkamaddu horteeda ka sheegeenna waxay ahaayeen kuwii doorka horeba ay maxkamaddu ku xukuntay waxaan cadeynay doorka hore waxay maxkamaddu ku xukuntay oo sawirrada ardaydu ka mid ahaayeen waxay qoraallo ka kooban iskuulka ku qoray ka mid ahaayeen dhammaan intaas bayna ahaayeen dacwadii hore ee Cabdi Malik intii la sii daayay kadib inaan qoraallada mar noocaas ah aan ku qorin dadka qaar bay weydiinayay waxyaabaha nimankaya bogiisa ku qoraya
تاسيان ومن قال نوع الملك هذا ويحريه هاي عده كقري سنة ما هدا عده عد حليل لا له مركا حكمك ساكس صوب هاي آدي آدمان وفرح سنة هاي إن عده سكوبول السنة محكمة دونا أي ساكة أمرتي إن حرية دي سدي بلوج عليه وحنا سكوب قلنا هاي يضو شرع قديك يقفك مركا محكمة دو كله واقضو إنه الباب كبحه إن حفيزك حيران تمركب رعفان قاتي أو كده واقين رعفان قاتين إسلام مركان حرية دي سأنا قولي ودهيلنا عبد المالك أو سيح رجيه هاي فاس شرعية وارين قفا شرع قنو وهم منوعي وحنا شرع قديك يا قفك مركا محكمة دو كله واقضو إن السيد داين مركب إنه الباب كبحه عدي كلاذين بيوها يستا رعفان كيضو هنا تكتو إن يسقى حرة ودعوة دمبي إسك دفاعه مر لبعض وكل علنا لكن كسوة لكن صوت شرينا وحفيز كحيران أنتوا عاديستي انقف في مركز رعفان لقى قاطه أي عصران هتنا إن لاسي هيو أنت هسيم وانا عم بارينا وحولنا سو شرع قولي جيو ومد سمالنا شرع جيت تينو كلا صاروا نبض أنت بضل وقول واقع الإيران نبض هلا إلى اليو وحو أساسة عدالة هدي أنا عدالة تشرين نبض سب فضو بيو بربوري كرتا وحنا مر لبعض كباقينا عبد الملك مشوري دي سهلو إن له جانسمو amarka maxkamaddu ay saaka soo saartay ay sheegtay in ku weydii dambiyadii lagu soo yeeyay isla markaana ay amartay in xurriyadiisa loo celiyo aad iyo aad baa mahadsantiin ma jirtaa marka aan tamin aad ku soo deyn kartaan codon maadaama maxkamaddu boolka murajaac ka saxday rafcana laga qaatay aan sharcigu taasi markii hore waan sheegay sharcigu wuxuu si cad u dhigaya qofka inaan laba xiri karin wax allaale wuxuu diiday damaanadii lagu sii daayana ma jirto laakiin damaanad lagu sii daayo waxa ka qiimo badan in sharciga loo hoggaansamo oo isagu aan damaanad lahayn faraha laga qaado aad baad maasay in natiijo noocyada rafcaanka ay xeerlaantu qaatay ka filaysa wallahi waa dacwad labaad oo ilaa sidii maxkamaddu hore aan iskaga difaacnay aan diyaar u nahay inaan iskaga difaacno waxaan imi ka sii hordhacayaana ma jirto laakiin waxaan rajaynayaa maxkamadda labaadna in go'aankaasi cadaaladeed uu mari doonto waayo waa arkaysan maxkamaduhu marka ay go'aan cadaaladeed xukumaan iyo marka go'aan cadaalada raay xukumaan qiimaha ay kala leedahay saaka bura bulshada waa arkaysan umada Soomaaliland oo dhami way soo dhaweeyaysay magacaasna waxa leh saaka oo magacaas uu gaar yahay maxkamada sii deysay iyo guud ahaan garsoorka iyo garsoorihii sii daayay waana arrin mar walba muujinaysa markasta go'aan noocaas soo baxo waa arrin soo celinaysa haybadii iyo qiimihii uu garsoorku lahaa waayo umada Soomaaliland waxa ay ku kala joogtaa ee macnaha u sameeya waa xeerarka in lagu dhaqmo hadii xeerarka lagu dhaqmo waayo waa wax dhiri geliya in umadu sharciga gacanteeda ku qaadato hadii se go'aan cadaaladeed la helo markasta waa jiritaanka qaranimada Soomaaliland ayay magac iyo maamuus u tahay waxaanay cadeyn u tahay halkankii dheera umada Soomaaliland u soo gashay inay xurriyadeeda dib u hesho qiimihii qayb kamida inay haysato kaasi waxa uu ahaa garyaqaan Mandela oo ah garyaqaankii u doodayay Cabdi Malik Muuse Oldoon oo maxkamadda gobolka Murujaax ay maanta sheegtay in la sii daayay oo wax dambi lagu waayay in la sii daayo balse xeeralinta ayaa rafcaan ka qaadatay Cabdi Malik Muuse Oldoonna waxa dib loogu celiyay xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa aad baad u mahadsantiin daawadayaal